kalsoonidiisu waxa ay gaarsiisan tahay heer uu isku maleeyo inuu yahay fanaanka ugu sarreeya fanaaniinta Soomaaliya. maxaad kala socotaa geedi socodka fankiisa? maxay tahay ruuxaanta ku dhex jirta jirkiisa oo uu isagu sheegay inay dadka rafaadisay? qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku ogaan doontaa muuqaalkan, balse marka hore si aad noogu dhiirigeliso inaan soo badino mawduucyada ceenkani oo kale ah, muuqaalka like noo saar una share garee asxaabtaada. mahadsanid. isagu waa Alfanaan Socdaal. waxa uu soo shacbahay fankiisa 5 bilood ka hor. waxaa waqtigaasi baraha bulshada qabsaday heestiisii ugu horeysay. fanaankan ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka wax ku soo gudbiya barta qofkii niikiya mooyee qof kale lacag badan ka samayn karin ee TikTok. fanaankan heesaha uu soo saaro waxay u badan yihiin kuwo badanaba aan ka gadmaynin bulshada, hase yeeshee isagu waxa uu inta badan ku dadaalaa sidii uu u soo saari lahaa heeso aad loo jecel yahay oo bulshadu aad u xiisayso. dadka qiimeeya heesaha waxa ay heesihiisa ku tilmaameen kuwo aan macno weyn lahayn. fanaankan waxa uu dhowaan ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in jirkiisa ay ku jirto jinni ama ruuxaan uu isaga korkiisa ka adeegata. waxaa kale oo hadalkiisa raaciyay in haddii uu qof dhibaateeyo uu isagu aanay ahayn balse ay tahay ruuxaanta ku dhex jirta jirkiisa. fanaankan isku qaba kalsoonida birta ka samaysan ayaa waxa uu mar walba sheegaa in isaga mooye cid kale loogu talagalin inuu ku sii jiro fanka. heestiisii u dambaysayna waxa uu kaga hadlay ruuxaanta ku dhex jirta jirkiisa. su'aasha isweydiinta mudanna waxa ay tahay, heesahan dhadhanka lahayn ee uu soo saaro fanaankan Alfanaan Socdaal ma abwaan ayaa soo saara ama ruuxaanta ku dhex jirta jirkiisa ayaa soo saarta? waxaan la jiifaajin joodarigayga ii ah jin isdiji degdega jooji waa ruuxantiyo qof ah waxaa ihayaa jaambaxar dadkoo dhan la aadaa bahar wardeen naga har haddii kale waxaan kugu ridi waxaa ihayaa jaambaxar dadkoo dhan la aadaa bahar wardeen naga har haddii kale